شندس عبد الرحمن دعالة وحنا هاي معمولها كمبنية شندس ناترال كريم يعني أدق برافونه يعني أمسيال كريمة ده شركة أدقان كها ماركة وادبيعي وحقد وين كريمة ده كريمة ده هرا عن استعمال كنا أنا قد مر بعنا هاي دمر كان ببعتوين كده وادريم كرا كيميكال بقى استعمال كنا يوحد بده هالقصص سمية ماركة وحقد وين يكن ودرتني وعانيه و dhir badan oo fiitamiin ku jiraan ee maxay haatan waxyaalo badan buu ga duwan yahay waan herbal ma wax dhibaato u keenaya wax jirkooda difaaceynaya waxa weeye waitin weeyaan wuxuu biinaya madmadowga waana waitin waana nadiif buu ka dhigaya jirka marka creamkan saddex nooc weeyaan dadka waxa ugu talagalay sida qof waxa jira aan waxba marka heli karin kala price weeyaan ka weyn iyo kan iyo mid ka siyaar ba jira kan waxa weeye wajiga dadka ay ka galeen hadeen abraha ama gudgudka ama haarka buu biinaya waxa jira kareen kale aan halkan ku hayn oo kan care roon oo waitin ah waxa kale ku jira scrubyo iyaguna nadiifinaya jirka sidoo kale barfuunadana waa wax dad cadaan inoo sameen jireen oo dibadaha lagu soo sameen jiray laakiin kan dalkeena ku sameysana waa wax inoo dalkeena ka soo baxay duwa igu jiray adigu ilaa 8 sano amal inaan keeno kareen natural ah oo tablaha Soomaaliyeed faa'iidooyin u ah laakiin hadda adigu saddex bilood amal baan keenay inaan soo saaro oo wax qabad toos oo qarqay dad kale waxaan tijaabinayaa 8 sano kareemada ugu haboon aan dadka dhibaato u keen karin kareenka ugu haboona hadeeran helay waxaan test ka qaaday waxaan la hubin maaha oo waxaan isku soo tijaabiyay waxaan xarunteeda tahay Garoowe laakiin meel kasta oo Soomaaliya ah waa la keeni karaa waa qofkii raba dalab uu soo dalban karaa waa u diri karaa dareefadigu waa free horta qof walba markuu arko isaga testiga arki doona jawaabta keenaya laakiin waxaan leeyahay kimikalka iska daayo oo herbalku waxa inoo wanaagsan mar ahaan kale waxaan kale u sheegayaa dumarka Soomaaliyeed qofkii kimikal marsan jiray hadduu is dhaho kimikal baa marsan jiray kimikalka markuu ka baxo aad isticmaash kareenkan wax dhibaato uma keenayo haddii xalay isticmaash kimikalka oo kan caawis isticmaashid wax dhibaato ama difeeta uma keenayo all butlan waa keenaya Soomaaliyana dalban ku diraya Soomaaliland sidoo kale dalban ku diraya hadii ay si fiican shirkada u isticmaalkana xafiisanka furaya all Soomaaliya.